Pada sabku gobel ke gibili abdi kirnadan haji diriye. Ia mamul kan magala ganasiyat ke degmada toko cuala wihilian. Hayat afa yoko ya suwira kira udak hadiga ilisma asari medda. Daya tirka ya balanin tala usamena yo. Wachale o xiligani lo qurshi in laga digo. Suuq sari meddka aanaha hilibka ya khudrada. Waxana ilisma asari medda ni mihir gilni ya. Hayat afa yoko kaashan isa. Hayat a try market. Wana mashari'a xiligani hayat afa yoko ay kormen niso magala ganasiyat ke degmada toko cuala hududu da xiso somali lan ya utopia. Waxana mashru'a ni qayb ka yahay mashruuca dhowra oo ay hay'adda Afyoka ka wado magaalada ganacsiyeedka degmada Togochaale warna halkaas ka aldi masuuliyiinta hay'adaha Afyoka iyo Trade Market oo ka warbixiyay mashruucdan iyo kooban yahay mashruucu laba qaybood qayb wacyigelin oo COVID-19 ka oo laga wacyigelinayo dadka xuduudaha kaga talaabaya Soomaaliland iyo Itoobiya iyo qayb labaad oo ah dhisme qaybta dhismuhu ee Afyoka insha Allah ta'ala fulinnatu waxa kamida saddex qaybood weeyaan qaybtan suuqa dayactirka sariibada wajale qaybta labaadna waxa weeyaan qayb ah een xuduudka ku taalo oo dadku isaga gudbayaan dadka ka socda ka yimaanaya Soomaaliland Itoobiya iyo dadka Soomaaliland ka tagaya qaybtaasna waa qaybta labaad qayb saddexaadna waxa weeyaan dhig cadeynaysa een oo ku taala bar xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo hay'ad ahaan aan ka wadno wadanka qaybti Togochaale maanta waxaan u fadhinaa inaan u dhagax dhigno sariibadan ama suuqan loogu talagalay khudradleyda, caanaleyda iyo hilibleyda magaalada Togochaale waa marin runtii muhiim u ah isku xidhka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliland mashruuca waxa qayb ka ah isagana sidii xanuunkan adduunka kolba soo laba kacleynaya ee COVID-19 loola tacaali lahaa Sokor waxa halkaas ka aadnim gudoomiyaha degmada Togochaale Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa waa hay'adda Afyoka iyo Trade Market uga mahadceliyay hirgelinta dhismaha sari madani anoo maamulka degmada hoggaaminaya waxa aanu sameynay inaanu dadaal u sameyno oon ka hawlgalno sidii sariimada loo dhisi lahaa hay'ado dhowra ayaanu u qornay codsiyo kala duwan inay naga caawiyaan dhismaha sariimada casriga ah in la helo runtii laba hay'adood baa kasoo jawaabay markii aan labadii hay'adood eegnay waxaanu aragnay haddana in xadiga ay gelinayaan aanba lacagta ay gelinayaan runtii waxaanu qaadanay maanta ayay noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno qof kasta oo gacan ka geystay mahadnaq gaar ah ayaanu u direynaa baatanka kani waa mashruucii ugu weynaay u horreeyay mashaariic badan inaanu hirgelino hadduu alla yidhaahdo ilaahayna hayna la qabto iyo haddii hilib tahay iyo haday maxay hayday haruur tahay iyo haday manaafacaad kale tahay inaynu dadka u faa'iideyno oo mashruucda noocan oo kale aan uga faa'iideyno ayaynu u baahanahay kan iyo kuwa kalaba way socdaan waynan uga faa'iideynaa bulshada si aynu horumar u gaarsiino sariimad casri ah oo sariimada caalamka la jaanqaadaysa oo insha Allah tacala dumarka iyagu haddii aan la yiraahdo ay ku garacsan doonaan sariimad marmarle marka sharafka ay noo tahay Afyoka oo ah hay'adda qandaraaska qaadatay dhiseysa kulli waxaan ku xisaabtamay ka maamul ahaan xilli bay nagu soo aadan xilli rooba xilliga roobka waxaan doonaynay inaan degdegsiimo laga sameeyo si aan uga faa'iideysano intaan roobku iman Sokor waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikirin Aadan Haaji Diriye oo farin u diray bulshada magaalada ganacsiyeedka Wajale waxa weeyaan waa la duminayaa dhismahana aragteen dhulka lala simaya waxaa laakiin laynooga baahan yahay reeto Wajale waxaa laydinka baahan yahay hareeraha saribada waxa ku hareeraysan dad shicib aan ahayn hantiilayaashii kan dhulka dowlad baale waxaan leenahay inaad barnaysaan dhammaanba dhulka loo baahan yahay in dhismaha laga bilaabo iyo dhulka ku hareeraysan ee wadooyinkee la degan yahay cidda degan qofka bilaaaranka ee wada dega waa qaadica tari ma aha in berrito marka cagafta lagu bilaabo la yidhaahdo dhul baa nalaga dumiyey laakiin xaggaa degantay meeshaa degantay waa xaggee ma meeshii ummadda ka dhaxaysay baa se waa meelaad leedahay ninna meeshuu leeyahay cidi kuma soo doonatay ninkii lahaabaa odhan iga bannay laakiin xoolaha ummadda iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa waa loo baratamaa gabagabadiina bulshada magaalada ganacsiyeedka degmada Togochaale ayaa u mahadceliyay maamulka iyo hay'adda hirgelinaya mashaariicdani waxna soo dhaweeyana weli isaga hortiimaanaan arag Togochaale inta aan wax ku qabanaynay ama aanu joognay waxna soo hor joogsada oo hooyo ama nayra ama habar yar nayraahdana isaga hortii weli maanaan arag ururka hilibna nafaqo wuxuu soo gaaray nooteel ha u saxiixina haday tuxuniyo tan soo haywataanba ha u saxiixina soo gaaray laakiin Cabdiraxmaan maanta
waxaan ka haynaa wax qabadkiisa ugu horeeya sariimadii buu noo dhisayaa buu na dhex joogsadaa dumarka islaam islaam buu warsadaa laakiin maanta cabdiraxmaan si fiican buu noo soo dhaweeyaa wuu nala hadlaa wax buu noo qabanayaa iminka sariimad meelku sii meel gaadhuu noo sameeyey taayadiina wuu noo cusboonaysiinayaa sida casrigu noogu dhisayaa maanta la bilaabo jiingadii oo roji laga jarayaa wayala xaji telefishinka qaranka.